زينب جامع حاشي وكمي ده مسؤولين تحس بقى معارض كي ودني وقبل كتقدر وهل كانوا هوتيل دالو إما قرده برعو أي حرد قبل كاسول كتاجن كوا ده سي حكومة ده سوماليان إن إذا بدأ كري حيس إسلام كان مدحونها تمريد سوماليان حكومة دي سوكا جاب سي حرد قبل كاسول على ضد الكو مرة يو وينو كوا ده دركسنا وانا والله وضع أركا إلا دل يد بدنا دون كوردا مرا ما أنت وحكرد عيس سوماليان والله أركا يا أما أنا جوكو هلا يا أفكيجا يا أفكا هوين كقبل كتقدر يا قرب كأن حسب جوادني يا حسب جوادني أفكي سبعة أنا جوكو هلا يا وحويان إن أرين كاسي وأرين آد يا آد يا آد فول ما إنو جوا الله في شبه إنو جوا رنتي سمع عدي سمال اللان يهل كي نمرين يهل كي نفكسين رنتي أرين كاسي مال بو مال وين بوين نجا سامين يا سامين بوين نجوا يلا نيان إن بس هذا لوجا صار نقطة أي رنتي هو يا دك تهاي إن رنتي نم حنا اللي سويدي يعني أول أوران كرا إن دجال كان إما كهل كان كدعي إيصال كدعي من إن كدعي بيش اللي حدا يدي كبلا مي إلا يأب تنا ونص صعدة دجال كان هرتم الدجال إن إسكبلا مي وناصيره إن سيم بالي كل بلا مي با مسوى دجال لوجو تلاجلي إن أنا جو حنا أوران كرا دجال كان هو لوجو دجال لوجو تلاجلي إنه سيدان أودعه ودجال لوجو تلاجلي إنه سا أودعه إن دل كنا ما أنت حالات أيون كود دجال إنه oo ta khasaare naf iyo maal balahi oo maanta inagu soo gaado horta runtii may jirin oo may oolin meesha manu lahayn qarameed baynu yeelanay halkaas inuu isugu nimi shir baynu isugu nimi Soomaaliland balay rabay inuu wax waday qosoon inuu dadkii ishaale ta sida aad qarameedka loola galay de in markay mudaharaadeen ay wixii danahooda iyagu ay markaa de diidanaayeen ka mudaharaadeen ama ay damceen banaanbax ku mudaharaadaan in loo adeegsado xabad nool nool habadan nolol iyo markii hore cabanayay waa doogtiin baa hooyada doogtiinta sol in badan baa dil ka dhacay habeen walba dad baa lagu leenay waa madaxdi waa culimowdiintii waa aqooyahankii waa haldoorkii baa la leenay Soomaaliland waxay ku guuldareysatay oo ay ku kashifantay dadka waxa sameynaya haddii iyaga gudhiisa yihiin iyo haddii Soomaaliland ka duuliyeen iyo haddii cudow meel kale ka soo duulay inay qabatay taway way ku fashilantay ta way ku fashilantay een marka xaaladda dalku maanta marayo waxaan oran karaa ama id kasto oo aqliyan war sharciyan u eegaysa waxaan oran karaya waa loogu talagalay inay sidan u dhacdo waa loogu talagalay marka ladii waa loogu talagalay bal dadka xadii rafaafay saacadda ugu talagashay waa yadoo waxa ugu talagashay dalku wuxuu leeyahay een heekal dawladeed baynu leenahay heekalka dawladuna dadkan ku gadaaman Soomaaliland tiyaga ka masuula inay marka een inta ugu tala gashay waxaan oran karaa waa xukuumadda Muuse iyo inta uu ka tala qaato Zainab Jaamac Xaashi ayaa sidoo kale ka difaacday xildhibaan Khalif oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Soomaaliland oo maalintii shalay ta horbaahinta la hadlay isla markaana madaxweynaha Soomaaliland ee uu jeediyay een waxa weyn horta waxa ayaan dara ah horta waxa ayaan daraba ah oo dibta ugu weyn taala xisbiga la yiraahdo kulmiye aan hooyo ku waramay ee imika waxa uu isagu dhigayo ee dadkan wax eedaynayaan ay ka soo jeedaan horta xisbigii loo jeedo kulmiye waa kulmiye wan asal kulmiye iyo kulmiye tuubay kala baxaan ku warameen asal kulmiye waa waxa weyn dadkii hore iyo madaxweynihii Axmed Maxamed Siilaanyo iyo intuu xukumeeyay wax noocan ah kala ma lahayn laakiin kulmiye tu wuxuu halka hore u shaashada soo dhigtay booni iyo samsam iyo sahar halgan iyo een mid kabad kale iyo isku sheegaysay een nabadoonad een dad adigu aan laga fiican yahay oo markay dadkan durayaan waxay ku durayaan iyo sababtay ku durayaan iyo inuu diriinka leeyahay aan kala garanaynin xildhibaankani horta waa xildhibaan da'yar waa xildhibaan isoo doorasho ku yimi meesha oo xasaanad leh een in uu dalkiisii halkii uu ka soo baxay la dareen noqdo inuu gobolka Soomaaliya ka soo baxay inuu la dareen noqdo dalkiisii halkii laga soo doortay uu la dareen noqdana xaq buu leeyahay wuxuu kale xaq u leeyahay inuu dhaliil wixii uu soo jeediyo dawladda uu u jeedin karo oo ka hadli karo sheegi karo eede ayuu horta xaq u leeyahay marka inanka anagu wixii uu ku hadlay waanu ku raacsanahay in wax khalad ah oo halka aan qabani ay meesha ka jiraan uu buu sheegay waana ninka kaliya ee isaga in qaar ku jiraaba golaha wakiilada
kunsheega ugu dambeyntii seeniba ayaa waxa bulshada ku dhaqan gudahan ba jamhuuriyadda Soomaaliland ugu baaqday inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida dalka shacabka ee Soomaaliland ayaan u diray halkan fariin ugu diraya shacab iyo waliidi ku soo duulay nabadiini baa lagu soo duulay dadnimadiini baa lagu soo duulay dalkiini baa lagu soo duulay halka maanta fidmada ka dhacda hadii aydan idinkuna iska qaban ilaahayna inaga qabanin wuxuu noqon doonaa dabow durugo dareemi olol buu noqon doonaa ka daraf ka daraf ayuu dabkaasi ma qabsan doonaa wariyaal la idinku guuri oo nin doonayo inuu kursi ku fadhiyo oo cid walba u gelaya oo cid walba ku dilaya shaal ee maxay tooye kursiga sidoo ugu sii fadhiyi lahaa iyaanu dadkiina idinku diray ilaahay waxaynu ka baryayna ilaahay inuu colaada dadka aan waxba geysanin ee shacabka ee dadka wanaagsana ee sharfan ee cird meel lagaga dhacay ee xabadaha noolnool loo adeegsanayo in aan ilaahay inaga qaboojiyo maxamed cabdi iyo maxamed tokyo cba bro واو اصبر كيسو في عايز احيانا ما تكيش سمع ما شاء الله صح ما عاد كوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تن بعد كوش بنكرتها